gasiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabtada xumootaay geedkood habbo inana waan aqaan noloshana waan aqaanaa waad garanaysaa raggii kugu helay geed ballaadh baan ahay anugu ama ku nax ama ku farax amba baxdaanay amba bixiyey nolol inaynu ahna waan ku dhimanaya ilmahaygu ha u aayo waddankaygana waan qabaxnay ciddiyaar baan u nahay shacabka ree awdalnaha urursadaan waar wixii ajaabinimaha iskaga baxo digniinta waan siinay wuu dhulku wuu onkodayaa baan ku cirkuna wuu onkodayaa wuxuu dhalana ilaahay ba og dhimasho waxaana inaynu galhayna ma jiro hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka annagu awdal waanaba baxnaan ku ilaa ninka u dambeeya dhinto caruurtaa dhaawa aydo halkan waxaan kaga hadlaynaa annagoo ah jabhada cawaale xoreynta gobollada awdal iyo selil waxaan ka hadlaynaa marka sistamxumada iyo beenta iyo khayaanada naloola dhaqmay waxa weeye waddanka marxalado fara badan buu soo maray marxaladaha faraha badan leh waxaan lagu heshiiyey in wax la wada leeyahay oo dowlad soomaalilandaa la dhiso dowladdii markii la dhisay ee la tafaqiyatii tabatira waxay noqotay dowlad sacad muuse ay noqotay dowlad sacad muuse ayay noqotay waxa weeye waxaan wada yeelanay iska daaya wixii aan annagu xaq u lahaynaynu iska lahayn iyo dadiyaha baanu kala baxsan weynay sida dhulka wajaale waxa weye hadday mashruuc ayagii tahay hadday dhulkii danta guud aanu bixinay iskuullada ahay tahay wixii aan annagu xaq u lahayn ayaanu kala baxsan weynay waxa aan wada yeelannay oo kale isgabadaa marka waxaan go'aansannay waxa weeye dowladda somaliland maanta isku sheegaysaa waxay ku baxday 7 nin oo slma ayaa baxay waxa weye halgan bay galeen oo waddanka way qabsadeen hadday qabsadeen dabayaaqadii dabaday ka xumeeyeen maantana wax aan wada yeelanayna ma jirtay ayaana aan nagula yaabin sida ay u baxeen baan annaguna u baxan wixii ay tawdeen baan tabannay adduunkana rag waxa ugu nacasan ninka wixii uu isagu diiday rag ku daya ee yidhaa waan kugu dhaqaya marka ma yeelayna ma yeelayno wixii uu diiday muuse biixi uu halkaa ka abaaniyey maxamuud obsiyo geela u abaaniyey xabashada ka abaaninayay ee halkaa shirkii qaxa uu tegey ee halkaa uu ka tegey awaare wixii buu annaga maanta nagula dhaqmuu nagu dayey inuu nagula yaabana maaha bixidayada inuu soo farageliyana maaha hadduu soo farageliyan uu ku guban doona waxaan hadalka usoo gebagabaynayaa jabhada cawaale halgankaa maanta ay bilowday ku ay dhul u dhacaysa maaha waxa weeye waddankana waa la kala leeyahay haddaan isku da noqon wayn isku mowqaf noqon wayn waxa weeye gobollada yada annagaale annaga ka talinayn degdegna ha noo dhaafan haddii kale wixii maanta ka mid may soomaalilan haddaba wax la wada leeyahay sidaasaanay ku ahay dadka maanta halkaa u baxay ee dhibaatooyinkaa loo geystay halkaa u taagan ee maanta ka halgabaya gacan baan ku siinaya ururka waa la socdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi